kulankani oo warbaahintu dibajoo ka ahayd isla markaasina komishanka doorashooyinka Soomaaliland la qaateen mas'uuliyiinka tirsan hoggaanka sarsare asxaabta siyaasadda dalka kaas oo ka qabsomay magaalada Hargeysa waxa markii uu soo idlaaday warbaahinta la hadlay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Soomaaliland Cabdi Qaadir Imaan Warsame isagoona sheegay in talaabada ka qaadi doonaan xisbiyada kulmiye iyo wadani kaas oo uu sheegay inay jabiyeen xeerka habdhaqanka doorashada oo horo wada saxiixdeen saddexda xisbi qaran kadib markii ololaha waqtigiisa la gaarin ay ka bilaabeen deegaanada hoos imaada gobolka Togdheer xisbiyadaasi in laba xisbi qaran oo ka mid ah saddexda xisbi qaran ay ku xadgudbeen xeerkii habdhaqanka oo si bareere ay u jabiyeen markay marayeen gobolka Togdheer qodobadii jabiyeen oo kala ah qodobadii aynu ku heshiinay ee xeerka habdhaqanka anshaxa xisbiyada kaar qaybinta qodobadaas oonu arkayno in la jabiyo si bareere loo jabiyey oo kala ah qodobka saddexaad qodobka lixaad qodobka toddobaad firqadiisa saddex iyo tobnaad iyo firqadiisa afar iyo tobnaadba in labada xisbiya ee kulmiye iyo wadani si bareere u baalmareen anshaxa ay komishanka la saxeixdeen taana waxaanu ka soo saari doonaa go-aan cad waxaanan ku soo gudbin doonaa aan u gudbin doonaa labada xisbiba go'aan cad oo adag oo ah jabinta ay mutaysteen geesooda xisbiyada kulmiye wadani iyo wicid oo halkaasi ka hadlay waxay tilmaameen inay soo dhaweynayaan go'aanka ay arrintaasi ka soo saaraan komishanka doorashooyinku dadkana haddii la nooga helo wixii aanu ku heshiinay wax ka duwan diyaar baanu nahay wixii komishanka lagu xukumayaan qaadano waxaanu jecelnahay shuruucda qaranka loo wada hoggaansamo haddii aan naxshi xaqiiqi kulmiye wixii halkaa ka yimidna garowshayaga waa ka bixinaynaa waxaanu taageerayaasha iyo madaxda xisbigaba gaarsiin doonaa wakiil kaga nahay inaanu ilaalino sharciga u yaalla iyo doorashooyinka qaranka kolba kii duruuftiisu taagan yahay in la ixtiraamaan runtii halka lagu gudbinaynaa wixii naga qabta sharciyanna runtii waanu ku dhaqmi doonaa ku hambalyeynaya go-aanka ay komishanku qaateen go-aankooda inaanu sugina haddii la lahaa xisaabtana waxaan u guwaabinaa guud ahaanba in wixii aanu kala seexanay ee sharciga ahaa la dhowro waa idruus cabdillaahi ismaaciil bershiya telefishinka caalamiga ee somali cable hargeysa